wafdigan uu hoggaaminayay madaxweynaha maamul goboleed Kirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabo una qayb ka ahaa madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay deegaanada Miirtaqo iyo Biyacde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga waxaa soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi, gaar ahaan waxgaradka, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedada safarka mas-uuliyiintan ayaa qayb ka ahaa socdaal madaxweynaha maamul goboleed Kirshabeelle uu maalmihii u dambeeyay ku marayay deegaanada kala duwan ee gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana socdaalka deegaanka Biyacde uu ku qotamay sidii qiimeyn dhaba loogu soo samayn lahaa xaaladda deegaankaasi isla markaana la gaarsiin lahaa heer degmanimo. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaana si rasmi ah ugu dhawaaqay in Biyacde wixii maanta ka dambeeyay ay tahay degmo buuxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, saraakiisha ciidamada iyo xubno ka tirsan golayaasha maamul goboleedka Hirshabeelle oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in deegaanka Biyacde ay tahay deegaan u qalma degmanimo, waxa ayna soo dhaweeyeen go'aanka maamulka Hirshabeelle uu degmo ugu aqoonsaday Biyacde. Waa ku qanacsannahay degmo doon baan ahayn, dal muxuu ahay iyo deegaan uu yaqaaniin labaduba oo aan ogahay inta ay maamulka soo wadeen aqoonta ay u leeyihiin dalka muxuu ahay ayaan ogahay. Marka insha allahu waa guul maanta, waa farxad. Madaxweyne, reer Biyacde raalliyay kaa yihiin, aad bay kugu xiise qabaan, wax badan ay ku sugayeen, runtii farxaddooda lama soo koobi karo. Waxa ay isku buursanayaan oo dhammaan la isku dardarayo adiga iyo madaxweyne kuxigeenka aragtidiina waayay sharafayna noo tahay iyo abshir. Aad baana ugu faraxsanahay ku soo dhawaada deegaanka Biyacde, deegaankii digirta iyo looska ku soo dhawaada, deegaankii geela iyo ariga ku soo dhawaada, deegaankii dhaqaalaha badnay ku soo dhawaada. Runtii waa deegaan nabada, dadkiisuna ay isku duuban yihiin. Waxaan rabaa weligay ma shirbin, laakiin farxad darteed waxaan rabaa inaan hal shirib ku tuurto. Codsiga reer Biyacdood, ciidda ha dhigin caali iyo codsiga reer Biyacdood, ciidda ha dhigin caali iyo yaa la yiraahdo. Muraad ay leeyihiin, muraadkoodana waa garan kartaa. Haddii aan la yiraahdo madaxweyne, muraadkooda inaad u tixgelin doontaan kaanajeyna maanta. Reer Biyacde ayagana waxaa laga rabaa isku duubni iyo midnimo. Beri dhaweed walaxaan meeshaan ka arkaynay waxa wiray dan garaf laga daayri maa lanad wada did qaadi maa wiray. Beri dhaweed waxaan arkaynaa taayar la shabaayo, wax loo baahaya ma ahan maanta, laakiin wejigii aan meesha beri dhaweed ku arkayna waa ka bedelan yihiin. Marka waxaan rabnaa mudana madaxweyne rajada lagaasuga inaad u rumayn doontaan umalaya reer Biyacde. Aad kuu faraha badan oo maanta ah markaati ka tihiinna, runtii maanta isugu soo baxeen, maalmahana sidaan isugu soo baxayeen. Waxaan aaminsannahay maadaama waddanku uu aaday doorasho qof iyo cod ah halkaanu, inay tahay meeshii aad diriin ku soo laaba laheedeen oo runtii ah codka aad ka heli laheedeen. Waxaan aaminsannahay deegaankan dadkan aadka u faraha badan ay ka soo jeedo, haddii ay Hirshabeelle degmooyinka ay ka kooban tahay number one ka gelin, number laba inay ka geleyso, taasna runtii waxa ay inoo rogooyi kartaa in degmadan ama deegaankan runtii maanta oo fursad u heysto, fursadda kaliya oo heysto ay tahay in aad afkaaga si horudhac maxaan ku yidhahda ugu dhawaaqdid, anagoo hadduu Ilaahay yidhaahdo golahaaga wasiirada iyo golaha baarlamaankana ka codsanayna, hadduu Ilaahay yidhaahdo in ay soona mariyaan sharciyada. Waxaan hubaa oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana aan aaminsanahay inay beriga ah ka maqli doontiin meeshaan inay degmo noqon doonto haddii Ilaahay yiraahdo. Taariikhdeeda waa laga sheekeeyey mudane madaxweyne. Biyacde waxaa ka soo jeeda halyaayo waaweyn. 1988 markii Hargeysa la weeraray Isaaq, nin waxaa jira reer Biyacde ahoo diyaaradaha weeraraayay wadayaad kutaa jira, waa diidiyey, wuxuu ka dejiyey jabuuta aniga dalkayga dili maayo wariya dalkayga. Aad u argagaxsanahay, waxaana laga rabaa hadday degmo ku ogyihiin, hadday degmo ku ogyihiin, madaxweynaha insha allah indhahoos ku qaban doonaa.
madaxweyne ku xigeen kirshabeelle yuusuf axmed xagar dabageed oo dhinac ciise ka hadla biyacadde ayaa sheegay in biyacadde ay mudan tahay degmo isla markaana ay tahay degmo ka tirsan degmooyinka maamul goboleedka kirshabeelle. madaxweynuhuna waa saxiixa ilaahaydankiis maantay waxaa idiga muuqanaa iyo kalsoonida aad nagu qabtiin oo kalaan idigu qabnaa intaad noo haysiinaan idii haynaa sida loo rabtiinaan idii rabnaa ilaahayaa nagu og adoo kusa haddaad isku dhex jirtiin ilaahay xaggaayna hadii soo wada mariyo dadka inyaa tihiin waxaan ka diga nin tub kale wax ku wadi doona waan ka diga laakiin dadkaa laga dhexeeye dadkaanu hadda naftu meel u roon waa iska raaci meeshaan meesha waa ku tiilla haddii degmo laga dhiga ninkii hadda degmo ka dhigtay ninkii ku qabsan rabaana waa sugeynaa. madaxweynaha maamul goboleedka kirshabeelle cali cabdulaahi xuseen oo gabagabadii ka hadlay goobta ayaa sheegay in biyacadde ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa inay degmo ku noqoto isla markaana laga bilaabo maanta ay tahay degmo ka mid a degmooyinka maamul goboleedka kirshabeelle. gebiriga taladiinnu waa midaysan tahee inay maamulka jirana ku midaysnaato midka dambe imaan doonana lagu midaysnaado intaasaan idinka rabaa reer biyacadde. ma hormari kariyo degmaan dadkeedu tawfiiq ahayn ma hormari kariye degmadan inay hormarto haddaad rabtiin taladiina mideeya maamulka jiraha lala shaqeeyo midka dambo imaayo doonana ha lala shaqeeyo dowladnimadana ha loo hiiliyo reer biyacaddo. maanta qof gooniya wax kama rabtiin waxaad intaan waxaad isugu soo baxdeen oo aad codkiina iyo dareenkiina usoo gudbiseen waa dowladnimada maana qof gaara wax kama rabtiina dowladnimada ha la ilaaliyo cid kastee mas-uuliyad haysana ha lala shaqeeyo. biyacadde in loo aqoonsado degmo waxay ka timid dadaalo ay sameeyeen saraakiisha ciidamada siyaasiyiinta waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaankaasi kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey waday olole xoog leh oo ku aadan sidii biyacadde ay degmo u noqon lahayd taasi ugu dambeyn guulaysatay. cabdullaahi axmed nuur universal tv muqdisho.